asxaabta siyaasadda iyo ilmina golaha baarlamaanka waxaana ka dareen celiye bulshooyin ku dhaqan magaalada Hargeysa inay wanaagsan tahay waxa weeyaan waa nin ONF kamid ahaa dadka ONF ku abtirsadana in badan baa dhulalka Soomaalida haday aad loogu dhibay marka imika alxamdulillaah waxa weeyaan Soomaali meel joogtaba inay iscafiso iyo inay islaab xaado aad baan soo dhaweynaya ninkaana in badan baa la dulmiyay oo Soomaaliya lagu dulmiyay dawladda farmaajo dulmisay oo Itoobiya u dhiibtay imikana alxamdulillaah waa la soo daayay isagoo badqaba dhulkiisii oo Soomaaliyeed buu yimid waxaan leeyahay ninka aad baan soo dhaweynaya wixii dad ee kale Soomaaliyeed ee dulmana ilaahay waxaan ka baryay in iyagana la soo dhaweeyo aw jecel yahay inuu ummadda Soomaaliyeed mideeyo aw noqdo qof magaraasayadeed mar haddii dowladdii hore burburtay Itoobiya aw noqdo qof magaraasayay ka dhaxeed ganacsi ka dhaxeeyo Soomaaliland iyo Itoobiya aw de wax soo ka soo galo ictiraafka Soomaaliland baadi doonayo waa orod weyn Soomaaliland ictiraaf bay aad ugu baahan tahay qalbi dhagax baad sheegaysaa haduu iimaan dhagax yimaado waa loo saacabinayaa aad iyo aad baan taageersanahay Saheeb Shafeec iyo William Xarir Maxamed Koosar Telefishka Caalamiga Star Hargeysa.